Assalamu alaikum wa rahmatu wa barakatuh. Halkani waa Dunida 24 oo aad kala socotaan wararka caalamka iyo Soomaalida. Meel walba joogtaan habeen wanaagsan ayaan hawada idin kala nahay ku soo dhawaada barnaamijkan oo aan uga hadli doono wararkii ugu dambeeyay ee xaaladda waddanka Ethiopia. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah wararka la xiriira dagaaladii ugu dambeeyay ee wuquyiga waddanka Ethiopia deegaanka Oromada oo iyadana dagaalo culus ay ka socdaan iyo sidoo kale to deegaanka Canfarta oo iyadana dagaalada wuqooyiga ka socda oo maalmihii u dambeeyay halkaasi degana aad moodo in ay ku baheen dagaalada gabi ahaanba arrimaha dhinaca diblomaasiyadda iyo wararkii ugu dambeeyay la xiriirana waan eegi doonaa meel walba aad joogtaan waxaan idin ka codsanayaa inaad muuqaalkan asxaabtiina la sii wadaagtaan page-ka Dunida 24 ee Facebook-ga nagu soo biirtaan sidoo kale tana aad qayb ka noqotaan saaxiibada halkan saaxiibada nagu leh qiimaha badan waan idinka mahadcelinaynaa la joogistiina aan ku bilownay waddanka Ethiopia guud ahaan marka aan fiirino waxa ka jirta xaalad siyaasadeed oo deganayn marka la fiiriyo dib u dhistaanka xukuumadda cusub iyo in maalmihii la soo dhaafay maamulka cusub la dhisay maamulka deegaanka Oromada waa la dhameystiray waxa kale oo la dhisay maamulka magaalada caasimadda Addis Ababa ayaa iyadan la maystiray maalmaha soo socda deegaanada Gambela ayaa maamulkooda la dhisayaa kuwa kale oo iyagana maamuladooda la dhisi doona ayaa jira 30 bisha waxay doorasho ka dhici doontaa deegaanka Soomaalida oo iyadana doorashadaasi lagu dooran doono maamulka cusub isla 4 bisha Oktoobar waxaa la sugayaa in dawlad cusub ay Ethiopia yeelato xukuumad cusub oo Abiy Ahmed hoggaanka u sii hayn doono 5 sano soo socota in Ethiopia yeelato xisbiyada mucaaradka qaarkood ayaa qayb ka noqon doona dawladdaasi cusub ee la soo dhisi doono waxaasi oo dhan marka aan fiirino arrimaha diblomaasiyadda waa mid ugu badan ee dadaalada ku bixinayaan wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ethiopia ahna ra'iisul wasaaraha ku xigeenka Dameke Mekonnon waxa uu sidii uu aaday kulankii golaha amaanka ee loo dhanyahay uga qayb galay khudbad dheer uu ka soo jeediyay oo uga hadlay xaaladda guud ee waddankiisa iyo sida ay dawladdiisu u diidan tahay faragelinada dibadda oo sheegay in cidna ka yeeli doonin waxa uu la kulmay dawladihii dhawaan qaraarkii ay dawladaha Mareykanka iyo Ingiriiska wadateen ee ka diiday ahaa in cunaqabateyn la saaro iyo in culays Ethiopia la saaro oo dawladda Shiinaha iyo Hindiya ka mid ah safiiradoodu iyadana la kulmo waxa kale oo intaas garab socda in qaar ka mid ah safaaradaha waddanka Ethiopia albaabada la isugu laabayo darad Ireland ayaa la soo xiray hadda safaaradii Masar ee waddanka Ethiopia ayaa la soo xiray dhamaan safaaradahaasi waxa loo soo xirayaa dhaqaale la'aan iyo culays weyn oo saaran dawladda federaalka Ethiopia safaaradaha hadii la soo xiro waa dareemi karta waddankaasi aad xiriirkii oo dhan kala soo dhaxbaxday inay diblomaasiyadu hoos u dhacayso laakiin haddana sababo badan oo kalifa ayaa jira ee shaqaalaha faraha badan ayaa qaar kood la dhimaya qaar qunsuliyadaha kooban ayaa lagu reebaya qaar meelo ay safaaradii qunsuliyada wadamada ay ku wada yaleen ayaa la isku soo aruriyay oo hal xabal la isugu keenaya waxaabaasi oo dhan oo waxa ay dawladdu ku doonaysaa inay dhaqaalaha faraha badan ee kaga baxa waddankaasi ay hoos u dhigto oo ay doonayso in ay dhaqaalihii inta ay haysato isku yabyabto dadaalada diblomaasiyadeed iyo xiriirada ay sameynayaan ay in dawladda cusub ay dhisayaan lagala soo qayb galo kulamadeeda magaalada Addis Ababa ka dhici doona iyo munaasabadaheeda aad bay u soo dhaweynayaan waxa kale oo wararka qaar ku sheegayaan in dhinaca wada hadalka TPLF iyo dawladda dhaxmara la iskaga soo dhawaaday waana mid keentay in TPLF ay laba garab u kala jabto iskhilaafaan labadaasi garab oo kala ah garabka militariga TDF iyo sidoo kale garabka siyaasada oo ku kala aragti duwan habka loola hadlayo Abiy Ahmed iyo xukuumadda cusub ee waddanka Ethiopia in wada hadallo jiraan oo isu soo dhawaansho jiraan waxa ku tusinaya xiriirkan soo noqday ee korontada iyo sidoo kale biyahan loo siday deegaanada Tigreega oo mid ka mid ah ama qodob ka mid ah shuruudihii ay TPLF wada hadallada ku xirayeen ayay taasi muujinaysaa waxay wada hadallada ku xiriireen horta noloshaana loo soo celiyay anaga nololba ma haysane tii waxaad moodaa in laga yeelay sida ay xaaladu u egtahay oo waa loo siiday noloshii qaar ka mid ah laakiin qaar ka mid ah garabka militariga waxay leeyihiin warmaya ninka naga daayay inaan la hadlin waan ka adkaanaynaay Abiy Ahmedna waxaad moodaa inuu siyaasad halkaasi uu ka dheelayo ama uu ka ciyaarayo waana mid uu ku doonayo inuu xiriirkiisa ku xoojiyo muddada hore ama hadda waqtigan oo xaaladu ay tahay mid degan gudahan marka la feeriyo dhanka kale to ra'iisul wasaaraha Abiy Ahmed waxa ku socda culays kale to deegaanka uu isagu ka soo jeeda inkastoo maamul cusub ay dhisteen haddana kaga socda
oo niman la yiraahdo OLF oo u dagaalama madax banaanida Oromia iyo in ay Oromia dowlad noqoto ayaa waxay wadaan dagaal culus. Deegaan ayay qabsanayaan, tababaro ayay wadaan, waxa ay maalmahanba soo bandhigayaan muuqaalo kala duwan. Inkasta oo deegaanada ee Oromada qaar ka mid ah lagaba jarayba aaladii isgaarsiinta, haddana sa ay tahay kama ayna zuulinin midaasiyadii inay soo bandhigaan muuqaalo iyo waxyaabo kaleeto oo ka turjumaya in ay dhul qabsadeen, in ay deegaanka Oromada qayb ka mid ah qabsadeen. Gobollo ay haystaan bal leeyahay meelaha qaar kood bay ku soo xoogaysanayaan, laakiin dagaal xoog leh ayaa iyadana ka socda. Waa culays saaran Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed iyo xukuumadiisa cusub oo nimankii OLF inay sidaasi u ballaartaan oo ay ugu baahan deegaanka. Laakiin marka aan fiirino nidaamka dowladda hadda xilligan iyo sida ay dadaalada ay waday muujinayaan, waxaad moodaa inaan waxba badan qaban doonin OLF oo awal horeba buurihii ayay ku jireen, buurahooda ay ku carari doonaan marka ay xukuumaddan cusub sharciyeyn hesho tallaabooyin adagna ay qaadi doonto, sida ay dad badan oo arrimaha ammaanka aqoon dheer u leh ay sheegayaan. Waxay leeyihiin Abiy Ahmed kaliya wuxuu sugayaa dib u sharciyeynta xukuumaddiisa. Haddii uu midaas iyada helo, TPLF-na hal maalin buu ciriya dhulka weeraray, xaggana hal maalin buu ciriya dhulka weeraray. Waa wararka qaarkood sida ay sheegayaan. Laakiin waxaa xusid mudan in dhibaatooyinka iyo culaysyada halkaasi ka socda ay yihiin kuwa maamulka cusubna saameyn ku yeelanaya, ee Abiy Ahmed iyo xukuumadda cusub ee lasoo dhisayna saameyn ku yeelanaya, guud ahaan waddanka Ethiopiana saameyn ku yeelanaya, sababtuna ay tahay deegaankii ugu weynaa waddanka Ethiopia iyo dadkii ugu badnaa ayaa dagaalka noocaasi a wada. Waa mid caqabad weyn dhammaan ku wada noqonaysa qaybahooda kala duwan. Aynu aadno dagaalada waqooyiga waddanka Ethiopia ka socda. Toddobaadyadii lasoo dhaafay dagaalo aan la isu miyirsanin ayaa socda. Dagaaladaasi marba marka ka dambeysa waa ay sii xoogaysanayaan. Maalmihii lasoo dhaafay ama labadii beri ee lasoo dhaafay, diyaaradaha cirka militariga waddanka Ethiopia ayaa si toosa dagaalka uga qayb qaadanay, waxayna wararku sheegayaan in ilaa iyo hadda wax guul ah ama natiijo ah oo la taaban karo dhinacyadani ayna soo hoynin ama ayna soo gaar. Dhinaca deegaanka amxaarada ayuu culayska u badani jira. Meelaha uu dagaaladu ka socdaana waa goobihii horeba laysugu hayay magaalooyinka ama gobollada Woolo iyo Koonfurta Gondar. Mar walba TPLF waxay isku dayeysaa fidinta dagaalka iyo meelo kala duwan iyo inay culays badan saarto. Waxaad moodaa waxyaabahaasi oo dhani in ay yihiin kuwo culayskeeda leh oo TPLF ay waxyaabo badan ku awood sheegatay ama ay ku guuleysanayso marka la fiiriyo in furimo badan ay ku furtay ciidamada militariga waddanka Ethiopia. Qaar ka mid ah ciidamada cirka oo tababar loo soo xiray iyo sidoo kaleto kuwa militariga waxay sheegayaan in Ethiopia difaaci doonaan ayna maalmaha soo socda sifayn doonaan TPLF. Laakiin waxay kuwa iyaga ku horreeyay qaban waayeen ay kuwani qabanayaan iyo hanjabaadoodan waxaa loo arkaa inaysan wax micna oo badan lahayn, aysanna waxba badan bedeli karin guud ahaan marka la fiiriyo xaaladaasi. Iyada dagaalada deegaanka canfarta ka socda iyadana dagaalo gaadma ayaa ciidamada canfarta iyo kuwa dowladda lagu qaaday, waxaana la sheegayaa inuu khasaaro aad u tiro badani halkaasi ka dhasho. Dhinacyadu guulaha inay kala sheegtaan marka laga reebo oo warbaahinada maxalliga iyo kuwa iyaga kala taabacsan ay ku soo baahinayaan, ma jiro war madax bannaan oo rasmi ah oo xaqiijinaya TPLF jabkaas ayaa soo gaaray, dowladda jabkaas ayaa soo gaaray, ma jiro haba ka yaabin, cid kuu sheegi kartaana ma jirto. Sababtu waxay tahay meeshii waa meel dagaal ka socdo oo hoobad ah oo maalin iyo habeen madaaficda la isku garaacayo. Ciddii dagaalka ku jirtay ma sheegayso war sax ah, sababtoo ah mid walba guusha uu isagu gaaray keli ayuu sheeganayaa, oo guul ayaan gaarnay ayuu leeyahay. Ma jirto cid kaleto oo ka madax bannaan oo dhexgeli kartaana haba yaraatee, ma jirto. Warbaahinta Ethiopia maxalliga ahayd ee madax bannaanida markii hore wax soo tatabin jirtayna, hadda waayadan dambe kadib markii qaar ka mid ah wargeysyada oo warar ayna dowladdu jeclaysanin sheegay la xirxiray, inkastoo markii dambe lasoo daayay iyaguna cabsi badan ayay halkaas iyada ka dareemayaan. Waxyaabahaasi oo dhan markaan isku soo aruurino, waxaad moodaa dagaalka waddanka Ethiopia ka socda iyo maalmihii lasoo dhaafay xaaladiisa marka la qiimeeyo iyo wada hadallada la sheegayo iyo waxyaabahaasi oo dhan, wax jahawareer, xaalad jahawareer ayaa guud ahaan la oran karaa way ka jirtaa waqooyiga waddanka Ethiopia. Sababtoo ah meel wada hadal baa laga sheegayaa, laba meel oo dagaal xun baa ka socda, dhinacyadii guulay kala sheeganayaan, midba maalinta ka dambeysa magaalo shalayta ay kuwani joogeen bay kuwani qabsanayaan, tu kaleeto kuwani joogeenna kuwan ayaa qabsanaya. Wixii marka waxaad moodaa inuu marba marka ka dambeysa
usiba hayo xaalada wadanka Ethiopia ilaa yahada madagana waxaana maalmahan jira culays badan oo dhinaca siyaasada iyo dejinta xeesadaas oo dawladdu ku dadaalayso iyo dagaaladii oo sii xoogaysanaya meelo kale tan ay cilado ka jiraan oo deegaanka oromadu yahay waxaabaas oo dhan waxaad moodaa inay culays badan deegaanka ee gudaha Ethiopia ay ku keenayaan laakiin waa mid laga rabo ra'iisul wasaaraha Abiy Ahmed inuu ka dabaasho arrimahaas iyaga marka oo xukunka cusub ama xukuumadda cusub uu soo dhiso xisbiyada mucaaradkuna ay garab siiyaan amxaarana waxaad moodaa inay ilkabeeleen oo iyaguna ayna wax badan haynin inay iscanaantaan oo ay dhahaan adaa ilaha iyo adaa ilaha iyo inay caasimadoodii kasoo tagaan oo kasoo cararaan oo magaalooyinkooda maalinba mid soo baneeyaan oo ay qaxaan keli ahabay hayaan wax kaleeto ay hayaan ma jirto ciidankooduna waxaad moodaa inuu halbacaad lagu lisan yahay iyo dhammaan waxyaabihii dadaalada ee ay wadeen tan iyo kulanti dambe waa bahda dunidoodii la habeen wanaagsan.